halkan aan joogo waa hoteelka Maka Al Mukarrama ee sidoo kale maqaayadda Hilaac. Waxaa ka dhacay weerar geystay qasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana weerarkan halkan ka geystay ururka Al-Shabaab. Muddo 12 saacadood ayay halkan ka dagaalamayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la isugu keenay halkan iyagoo ugu dambeyntii shalay gelinkii dambe soo gabagabeeyay weerarkan. Weerarkan waxaa ka dhashay qasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad badan ayaa la geeyay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo weli la tacaalayo xaaladooda caafimaad. Halkan waan soo gaaray. Ujeedkaygu waxay ahayd siday warbixin dhabaan ugu soo gudbin lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa halkan soo buux dhaafiyay ganacsatadii halkan ku ganacsanayay, kuwaas oo ka baadigoobayay ehladooda oo qaarkood ku geeriyooday weerarkan. Qaar ka mid ah ganacsatada oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacayga waa Cabdirus Khaliif Xuseen. Waxaan ahaa goobtan ganacsiga qofkii joogayaan ahaa dukaankan Quality Point. Annagoo jawi qurux badan ku jirna oo iska shaqaysanayna ayaa qadartan iska timid. Ma aana ku talagelin marka ay qadartan imaanaysay. Ganacsigeygana waa burburay, waana ku shaqo beelnay. Marka saaka waxaan u nimid inaan aruursano wixii noo haray oo qashinkii yaraaya noo haray iyo wixii nooga badbaaday qaraxaan saaki inaan aruursano u nimid. Waana noo fududaatay inaan aruursano. Sidaasaa wax u jiraan. Niyo annaga shaqaalahayga qofna kama dhiman. Dhaawacyaa jira dad kasta markaa wax naga gadanayay iyo dadkii nala shaqaynayay intaba waxba gaaray. Marka culayskeenu ma badnayn. Anigu ma arkin hadda gaariga, laakiin markuu intuusan qarax u dhacan ka hor jawi qurux badanaan ku jirnay. Suuqu aad u qurux badnaa, dad fiicana wax naga gadanayay, jawigeenna aad u qurux badnaa. Horta adduunyo qasaara ma taallo, qasaara aqiray jirtaa. Laakiin hantidi aan ku shaqaysanaynay oo aan is leenahay wax gaaraya 60,000 meesha nooga baabaaday. Rajadu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin rajo badan waan qabnaa haddaan maadaama aan caafimaad qabno. Rajo badan waan qabnaa inaan shaqaysan karno, wixii shalay aan haysanay wax ka badanna Ilaahayna siin karo. Magacaygu waa Faadum Maxamuud Maxamed. Wallaahi bikuyeerkaasaan ku jiray. Bikuyeerkaas sidaa ujeediin u yaallo waan ku dhex jirnay anagoo badan. Hadda bikuyeerka alxamdulillah shukri waa ka soo badbaaday. Inteena kale hal wiil oo 7 bilood jira ayaa nooga dhex maqan ilaa hadda. Nolol iyo geeriya ahaayaba meesha waxay noqotay meel la maraayo noqotay. Bikuyeerka barigta yaa iskale. Dadka shaqaynayaan ku dhex jirnaa. Waa ka shaqaynayaan. Gabdhihii qurxinta u maaday gabdho horta gadaal waxaa ku jiray. Horta qaybta soo bikuyeerka waa shub. Waxba ma gaarin ilaa hadda. Qarax markaa dhacay anaka jugtay maana maqalba. Boor ayaa indhaha naga soo galay. Annaka dhan meel nagala jir waa weynaba meel xaalad sii noqotaba aan qara inaan jirin ugu naamileyn. Waa isku naxnaba. Annaka xaal maagnay gabartii cilaanka cunuga dhashay waxay cilaan ku mirinaysa qaybta gadaalo. Qaybta gadaalo waa jeengad iyo safiita geliya. Qaybta suka ayaa shub ah. Qaybta suka marka aanay ku jirin. Boorada jaraa kamid ah qaybta sukaan ku joogo aniga gabdh kale. Qaybta boorada ay joognay. Markaasi gabadha jugta markay yeeshay eertay waa isku naxnay. Boor ayaa indhaha naga soo galay. Waxaan dhahay Nasro Nasro ayaan dhahay. Markaasi ceedada booyo wiilkayga ayaa maqan. Booyo tooshka soo raacaan dhahay wiilkaagu waa la helaa banaanka hal mar aa kabar doonayso u yeelo sigane. Anaka xamayn qaybta laciibka gadaal naga soo galay umaleyhiinaba ma umaleyhiin laamiga iyo waxaana dhac dhan misdhiin. Anaka bis inaan ugu agtaa umaleyhiin mucjisada imaadeen. Markaasi waa soo baxdaan soo baxay carwada Cindirus wiil ka shaqeynayay. Cindirus markii uu baxay asiga xataa oo midnimo galay. Dareenkooda sida uu yahay maadaama goobahooda ganacsiga uu ka burburay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan soo gaaray. Ujeedkooda waxa uu ku saabsanaa sidii ula nadaafad halkan ay ugu sameyn lahaayeen, isla markaana gaadiidka si caadi ay ugu isticmaali lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dhawaajisay inay ka go'an tahay sidii magaalada Muqdisho amniga ay ugu soo dabaaleed, isla markaana ay ugu hortagi lahayd weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan. Waa beri Somali News Muqdisho.